هيد خيري جاي أفريكان ريليف أن أيا كنتم بويدا بيا كوري تشيسي قدي دا قرمت كابارها أي قبل كسناك مناسبة دي بويدا بيا لغولا كالوريغ يو كاقبسون تيبر حد عيل كافويني مقالة دا عير قابونا وحا قوب جوغ يالكا ها برساب كوحيجين كقبل كسناك ماير كوحيجين كدقمة دا عير قابو إسو دويال قدي دا قرمت كابارها أي قبل كا يو مسولين تهايد دا أفريكان ريليف أن وقورين وحا هالكاسي كاد لأي أغاسما حفيس كسومال لاني هايد دا أفريكان ريليف أن عباس عبد الرحمن مان هندي ان وحا لالا جوغا و غوديدي ابارها مامولكي ان غوبلكا ان رنتي اد يا اد بانو انوغو سو دوويين سيده قروخ بدين انوغو سو دوويين وانو غو مهدنقينا افريكا ريليفان مانتا وحا رنتي اي اوغو ديقيسا دغمدان اري غابا كوتن بويدود ان وحنا رنتي نالا جوغا و مامولكي iyo gududii abaarahaba iyagaana nagala wareegi doona een booyidii halkan ay taagan yihiin halkan bay biyaha ka qaadan doonaan waxana loo kala diri doonaa tuulooyinka dhowdhow iyo kuwa fogfogba een iyadoo ay imikooda dhaqaaqi doonaan badidoodu ila barito ila sa dambe ay socon doonaan een wadankeenu xaaladda adag ee uu marayo in gacmaha la soo qabsado oo sidii looga wada bixi lahaa la isku caawiyo runtii waa ta mar walba Africa Relief Fund ay bulshada Soomaaliland ay la wadaagto Saciid Cabdulle Guuleed oo kamida gudida gurmadka abaaraha ayaa ka mahad celiyay deeqdan biyaha ay soo gaarsiisay hay'adda African Relief Fund Abbas oo matalay hay'adda African Relief Fund oo maanta halkan la joogta oo ku soo beegantay deeqdeedii biyaha ay konton booyadooda oo ay ugu talagashay degmada Ceeri Gaabo annaguna aanu ka gudoomi doono wixii ugu soo talagaleen waxa leenahay maanta xaaladda gobolkoona hore uga warranay oo aad u adag abaarta oo meel adag maraysa ummadda gobolka degan aan hore u sheegnay in gacan ku haynto ay liidato ay yar tahay maanta waxay ku soo beegantay hay'adda tani maalintii la yiri ninkii intuu reerka u soo hoyday ninkii uu martay intuu neefka u qalay suugi kari waayay baahid darteed ee ninkii ula soo guuray madiba dacaana ah ee markii kii kala cashadii uu keenay hilbihii oo yiri iska keen garoor la qaatay waxaan malaynaynaa maanta inay qaateen halkii garoor la ay taagan yihiin gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaasi iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaley Sheekh Axmed ayaa iyaguna dhankooda hay'adda African Relief Fund uga mahad celiyay deeqdan booyada biyo ay ku wareejisay waxaan ilaah waa mahad leh waxaan u mahadnaqaynaa hay'addan maanta keentay biyaha konta ka booyadooda oo maanta ay iyagiina halka taagan yihiin booyadihii oo u diyaara inay kala dhaqaaqaan ay halka taagan yihiin iyaga aad baan ugu maartay ugu mahadnaqaynaa waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'addan African Relief Fund ilaahay ee khayr hayd ka siiyo intaasi kadibna mas-uuliyiinta hay'adda African Relief Fund ayaa booqatay qaar ka mid ah deegaanada deeqdan biyaha la gaarsiiyay iyagoo halkaasina kula kulmay dadka deegaanadaasi oo uga mahad celiyay deeqdan booyada biyaha ay soo gaarsiiyeen hay'adda African Relief waxay noo keentay adeegyo la ku rooyay deeq bay noo keentay biyaha baabuur badan baa noo timid xoolina waa cabeen dadkiina waa cabeen waa mahadsantihiin adinka iyo hay'adda biyaha noo keenayba waa idin mahadsan tihiin aad iyo aad boqolkiiba boqol dadku waa liitaa biyo waa u baahan yahay abaar culus baa haysata dunida afarta qaaradoodba waa laga soo guuray anigu waxaan nin soo guurtay oo halka yimid xoolo dhaqataa hay'adduna way igu tii way igu caawisay biyihii baa ii shubtay baadkiina waa ka sugay aad iyo aad iyo aadna waan u ammaanaya wayna u mahadsan waana hawlkar agaasima xafiiska Soomaaliland ee hay'adda African Relief Fund Abbas Cabdiraxmaan Hindi oo kormeerkaasi kadib ka hadlay ayaa yidhi intaanu joognay horteed waxa ku baxtiyay xoolo u baahnaa inay biyo cabaan Ilaahay wuxuu noo suurageliyay inaan bartan deeq biyo soo gaarsiino oo kamid ah deeqdii aan ugu talagalnay gobolka Sanaag aan ku amaanaya tiimka African Relief Fund hawlkarnimada ay muujiyeen saaka lixdii barkii subaxnimo ilaa imika oo aan toddobadii habeenimo joogno ay shaqada wadeen oo biyaha ay deegaamo kala duwan ay ku soo qaybiyeen Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.